waa soo dhawaaday muuqaal aad wadaa yar oroma ah isugu muuqaal qaybta dambe waaye yar oroma ah oo arrimo kashafay ninka odayga waxa lagu haystaa sidee annaga oo beesha mareexaan ah oo la yaqaano oo gumaysadiida etoobiya noo gumaysan kara oo eboorkeenu aysan karaa maxaa u dhihi kartaa sidaas kelmaddaas maxaa kaa soo yeersin kara wariyaha maa kaa dashid baa iyo bakool oo markaas u xaglinaa yacni qabiil ahaan wuxuu isleeyahay ninkan odayga baa iyo bakool kasoo jeeda adigana waxaa kasoo jeeda marka gobolkaaga uu ka hadlay ninkan yacni sidee u dhihi kartaa aniga etoobiyana na gumaysatay intaasoo ku haysta macnaha soomaali kaaboy anaga soomaali kaaboy ilaahay iga tahay nin saaxiibkay waay walaalkay ah oo soomaaliyeed ninkaasna waa walaalkay soomaaliyeed qofna mataqaan lakiin lama jirsanayo xaqiiqda waxay tahay ninkan in gobolkiisa uu mataqaana maxaa wax uga sheegtay uu ku haysto soomaali kaaboy arrintaas markii ugu horreysa muuqaalada soo dubay wallahi way igu soo dhacday daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato waxaan kaa codsanaa si naxariis leh inaad janalka sabskraib ii saarto sidoo kale muuqaalkana lagaa saarto beryahan ama saacadihii ugu dambeeyey ilaa shalay maanta ama hadda maanta saacadihii ugu dambeeyey andhaha ilaa xalay waxaa aad social media loo wareejinayaa nin soomaalida aad ugu hadli jiray oo mar kastana soomaalida ku guwaabin jiray inay kacaan ama waddankooda difaacdaan inta barta tiktoka uu live kasoo galo ama videoyo kusoo gudbiyo ninkaasoo xogog badan keeni jiray ninkaas ayaa beryahan ama saacadihii ugu dambeeyey aad iyo aad loogu kacsan yahay ninkaas oo la yidhaaha somali cowboy ninkaas marka dad badan ayaa ku dhegan dadka waxay isleeyihiin maxaa khaldan say wax yihiin ninkaas horta beryahii ugu dambeeyey wuxuu kusoo caanbaxay dagaalkii etoobiya ay sheegtay inay soomaaliya kusoo qaadi doonto taasuu dhihi jiray war meeshaanay wax marayaan saanay wax yihiin saanay wax yihiin isaga intaas ayuu ka hadli jiray wuxuu dhihi jiray dalkeen aan difaacanno etoobiyaanka aan ka difaacanno meel kasta ayuu muuqaalo kusoo diri jiray tallaabada etoobiyaanka ay qaadaan wuu sheegi jiray ninka sidiisi uu ahaa nin wax marar badan ayuu ka hadlay meesha ay haysato etoobiya isagoo soo magac qaaday meesha la yidhaaho gobolka geda gobolka geda ayuu soo magacaaday wuxuu yidhi elboojada geda dhan waxaa ku sugan etoobiyaana ku sugan dhallinyaro marka markuu saas dahay dhallinyaro marka kasoo jeedo gobolka gedo ayaa wuxuu dhibay hadalkii uu ku hadlay ninkaas ilaan sida la sheegay soomaali maadaama kala heyb heyb ay tahay labada ninoo hadda seesto nina waxaa la yidhi wuxuu kasoo jeedaa geduu kasoo jeedaa ninna waxaa la yidhi wuxuu kasoo jeedaa koonfur galbeed xuseen jaamac ninka lira wuxuu kasoo jeeda xuseen jaamac ninka lira wuxuu kasoo jeedaa gobolka gedo ninkan kalena wuxuu kasoo jeedaa koonfur galbeed xuseen baa marka wuxuu yidhi niyow adigaba waxaad kasoo jeedaa koonfur galbeed kasoo jeedaa koonfur galbeedba way joogaan etoobiyaanka meel kasta way joogaan oo adiga leh gobolka gedo eelboodyada ayay haysan dhahayeen maxaad ooga hadli weyday koonfur galbeed ood u sheegweysaa lir meesha etoobiyaanka ay ku sugan yihiin marka hadda soomaalida si kale waxaa loo jambala loo tuuray oo waxba ma ogo laakiin labada nin waxay isku haystaan ama maanta ay isugu rafanayaan ama xitaa la gaarsiiyey in dhibaatooyin badan ay jiraan oo waxba aan ninkan uusan saan ahayn oo ninkan waxaan ucay oo aa laleeyahay waxaas waxaa leeyay waxba kama jiro labada ninba waxay iskugu duseen oo isku maandhaafeen gobolkaada etoobiya joogto adiga gobolkaada way joogtaay maxaad u sheegweysa inay etoobiya joogto gobolkaada horta dadka aan fahamsanin labada nin muuqa waxay isku hayaan intaas waay horta intaasna wax weyn maaha wax hadda maanta xitaa meel kasta laisla maray balaayada dhacayso waxa lasoo qufayo qaniis buu ahaan jiray kan buu ahaan jiray waxaas u shaqayn jiray lagu fayad arkaysaan nimankan waxay isugu dhaceen horta intaas yartaa waay wax weyn maaha ninkan soomaali koobo wuxuu ka hadli jiray in uu dhaho etoobiya saanay samaysay etoobiya aan iska celino kan bay ahaan jirtay garoomadaanay qabsatay meel kasta ay joogaan uu sheegi jiray laakiin waxaa la yidhi hal maalin isaga oo ka hadlayo lama sheegin isagoo ka hadlay koonfur galbeed uu leeyahay gobolkaas meeshaasay joogtaa saanay tahay isagoo ka hadlay lama arkin labada nin marka meesha madaxa iskala galeen ay ummadda soomaaliyeedna aysan ogeyn laakiin kor un laiska xagxaganayo horta meeshaas waa dagaalka meesha uu ka socdo ma ahan dad jecel ma ahan diin jecelna ma ahan waa meeshas horta saas u ogaada anaa idin fahansiinayo koonfur galbeed waa ognaha ida xataa way ku sugan tahay xadda ka hor xataa waxaad arkayseen dad etoobiyaan u banaanbaxayo oo dhahayo annaga etoobiyaan baa nahay kan baa nahay waa u dhimanaynaa meel kasta etoobiyaan baa nahay ninkan marka wuxuu yidhi war niyow adiga dadkaa saas ay lahaayeene oo etoobiyaan bay u banaanbaxayeen inay etoobiyaan yihiin annaga maxaa tooshka ummadda ugu shidaysaa oo waddanka nooga jaayfaynaysaa maadaama aan nahay dadkii soomaaliya soo hogaamin jiray
dad goobnimo soo digaalay oo Soomaali in badan madax ka maadaama aan nahay maxaasa oo sumaysay hadalkaas waxa dhahay ninkii leeyahay Xuseen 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 oo ka soo jeeda gobolka Gedo kana wuxuu yiri ani waxaasma qoro meeshii ay marka labada nin isaga dhaceen hadda marka waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo la kala safatay labada nin waxay kula kala safteen waxay tahay sheekada meeshii salka ku hayso ayaa waxay tahay gobol iyo qabiil qabiil iyo maxaad reehebil ka rabtaa gobolkooda waxaas ayaa lagu haystaa ninkan si kasoo haa horta labada nin dagaalka u dhaxay maahan dagaal wax macnaweyn sii samaynaysan maahan dagaal wax kale oo badan sii samayn maahan dadka qaar ayaa u aaminsan asaga soomaali kan wuxuu yiri Xuseen waxaa soo dirsaday oromo ayaa soo dirsatay Ethiopian ayaa maal gelinayo maadaama soomaali ka booynaayo wuxuu yiri ninkan oromo ayaa ugu soo dirtay waa nin Ethiopian ah maadaama horumarka soomaalida aan u finayo iyo waxyaalaha maanta aan ka hadlayo oo kor imaansan yahay waa nin oromo ah maadaama dadka soomaali calaqaatiyaal ay leeyihiin lacag ayaa la igu soo siiyay ayuu dhahay inuu halgankan hadda ummad soomaali u finayo uu burburiyo ninkana taa wuxuu yiri taas maba jirto ninkan bataa tambo wuxuu u shaqeeyaa wuxuu yiri waa qaniisnimo iyo dhibaato iyo olole kale u shaqeeyaa ma wuxuu ninkan soomaali jacaylna ma ahan wuxuu ka shaqeyn jiray iyo waxyaalihii hore dhan ayuu keenay marka soomaali waxaad u malaysaa meel kaste inay qabyaaladii gashay oo meel kasta isaga hor imaaday marka dadka horta labadan wiil barnaamijkooda aan fahamsaneyn iyo dagaalkooda meesha uu ka dhacay iyo meesha uu ka socdo aan fahamsaneyn horta ha isfahmaano ninkan lansaan wuxuu Xuseen Jaamac uu jooga kanna wuxuu soo gudbin jiray Itoobiyaanka inay Soomaali dhibaato ku tahay waxaa isu ka hadli jiray laakiin meesha ay sarta ka quransan tahay oo ay labadan iska arkeen oo ay madax iskala galeen oo hadda ilaa oo hadda ummadda Soomaali ay fahmayaan liman kan xaggee iskala dagaalsan yihiin ama maxaa dhacay ama say wax yihiin ay leeyihiin horta meeshaas waaye ha ogaada meesha Soomaali jacaylna laiskuma haysto dal kale dad horumartiisa laiskuma haysto dan Soomaali in laga shaqeeyo laiskuma haysto waxa laisku haysta ayaa waxay tahay warniyow aadba gobolkaada waa la joogaay maxaad gobolkaada uga hadli weysay oo gobolka annaga tuka cambaar la oga dhigtay oo dadkan u jaayfaynaysaa waxaan filaa marka dagaalka inaad fahantay ninka marka yarkan kale Soomaali calaamadaha kusoo dhejinayo oola ninkan saanmi ahaan jiray ma saanu ahaan jiray waxaanu ahaan jiray taas horta waxaan iska dhaafay ninkan wax kasuu ahaan jiray dadka banu aadni hadduu hataa faasiqnimo soo samayn jiray dadka xumaanta ay soo wada maraan dhibaatadan waa lasoo way soo wada sameeyaan laakiin maanta waa ninkaan arkayno oo salaadiisa tukanayo oo xitaa ku dhawaaqay wax kasta oo wax kasta idin sheegay marka labada nin marka waxba yeysan waqti in ka luminin social media ku shidanin hindhihiina ay soo jeesanin meesha wax loo dagaalay horumar soomaaliyeed maahan nin walba danihiisa ayuu meeshan kala arkaa ninna gobolkiisu difaacanayaa ninna wuxuu leeyahy gobolkay maxaad wax uga sheegtay oo gobolkaad usoo hadal qaadi weysay marka waxaan filayaa hadalka inaad fahanteen dagaalka nimankan u dhexeeyana inaad fahanteen daawadayaal muuqaalka sii sheergareeya asxaabtiin la wadaaga